وهاجاك دا وضيال وحا خدكا تلفون كسيتو سوغو جرا وريها يغا دالكا جرمالكا غارهان مغالادا باير مرسل عبدي فرح مرسل دالكا جرمالكا وحا كسعودا دورشو لغو دوران يا رئيس الوزارها يا حمناها كومة تليا بارلمانكا دورشو دو حلمي بلامتاي سيسيدي او سعودا رئيس الوزارها ونوغنهو انجل امريكان مشارحنا رئيس الوزارها مركا لغي ما دو دورشو دا يا كلي لدوران يا سيدي دورشو دان جرمالكا لغو دريميا ردوان سلابان عرب أدبادو ما سنتهاي ساكا قودة هامبا ودنكا شرمالكا مغالو ينكي سواوين لحي طبانكا قبل ايقوة وين شرمالكا وحالاقو دراري دورشو دورشو دان او وحاويان سي عصرياسان لو عدين ايو دادكا قار وحيتيجي يان قوبيه عدين تا دادكا قارنا وراقا بي كريدي يان او وحاويان والو دريا قوبها عدين تا مركا دورشو دو إلا حدا سيوعان او وحاويان واناكسان بيو سعوتا kulay sida loo warhayo masharaxna ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Angela Merkel oo ahayd ra'iisul wasaarihii ugu muddada badnaa ee soo hoggaamiyay dalkan mursal ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Jarmalka hadda talada ka sii deegaysa Angela Merkel sideeba loo dareemaya ka digisteeda qaxoontiga ugu badan ee haday noqoto Soomaaliya kuwa kalaba aad ayay u marti gelinaysay saameyn intee leeg buu ku keenaysa gaar ahaan Soomaalida qaxoontiga ridwaan u tahay dankaaga jawaabo Angela Merkel waxa ahayd hoggaamiye xawaya lagu tuhmo cadaalad sinaan iyo dalka dadka Jarmalka iyo dadka soo galootiga iyo dadka diimaha diimaha haysta muslimka kale iyo kristanka kale iyo diimaha kalaba waxa ahayd qof u siman xisbigeedana ay u siman yihiin dadkoo dhani waxa kale oo ahayd madaxdii ugu horeysay midowga Yurub ee qaabila qaxoontiga ugu badan ee soo gala wadamada Yurub gaar ahaan dalka Jarmalka oo 2015 ilaa 2016 qaabilay qaxoonti kor u dhaafaya ilaa 2 milyan oo qof oo u badan dalka Syria iyo Afghanistan wayahay Soomaalida haddii ka jawaabo taa Soomaalida saameyn badan kulli qaxoontiga dhan bay ku wada yeelanaysa Soomaali ha noqoto ama dad kale qaxoontiga Soomaalidu ku dheedey way ku jiraan dadka qaxootiga ay la qaabilay tiradoodu inkastoo ay yar tahay laakiin dadka la qaabilay intaas oo sanayntii joogtay la qaabilay Soomaalidu way ku jirtaa waaye waan ognahay Angela Merkel ee xisbigeedu tartamayo maadaama nin kale ka tartamayo xisbigaaba hadda horkacaya oo loo saadaalinaya dhibcihii ugu badnaa inuu helay oo hadda doorashada hoggaaminaya Ridwaanu xisbiga hadda ugu horeeya xagga doorashada hordhaca ah waa xisbiga SPD waxa ka sharaxay nin leeyahay Olaf Scholz wuxuu ku hoggaaminayaa doorashada hadda hordhaca ah ee natiijada hordhaca ee shaashadaha ka muuqda 24.9% buu ku hoggaaminayaa percentiga halka xisbiga hore Angela Merkel ay hoggaaminaysay hadda uu hoggaaminayo Armin Laschet oo ah CDU iyo SSU wuxuu hadda isaguna dibciisu ay marayaan 24.7% oo ah hadda xisbiga kaalinta labaad ku jira Soomaali ma codeynaysa mise Soomaali ma ka sharaxantay doorashadan oo ma u tartamayaan Soomaali badan oo wadanka Jarmalka ku jira way codeynayaan waliba waxay u codeynayaan xisbiyadaas aan soo sheegay xisbiya badan baa jira waxa jira xisbiga isaguna la yiraahdo xisbiga AfD la yiraahdo isaguna ayaa bariyahan dambe kor u soo kacay xisbiga cunsuriyiinta ka soo horjeeda qaxoontiga marka xisbiyo badan baa ka jira Soomaalidu wadanka joogtaana intooda badani ama wixii wadanka dhalasho haysta wadana wadanka Jarmalka way codeynayaan xisbiyadaas aanay u codeynayaan haddii aan dhinaca sharaxaada xisbiyada Soomaalida ka sharaxan aan u gudbana way jiraan Soomaali ka sharaxan gobolada matalan oo kale gobolka Fulda gobolka Heesin oo kamid ah gobolada Jarmalka waxa ka sharaxan gabar Soomaaliyeed ah oo la yiraahdo Nuuha Shariif Cali oo Soomaaliyeed oo halka ku dhalatay waxaanay u sharaxantay baarlamaanka gobolkaasi waxaanay ka sharaxantay xisbi la yiraahdo Linka oo isaguna hoggaaminta meelaha dhexe kaga jira Mursal ayaa loo saadaalinayaa in xisbiyadan ay guuleysan karaan waqtiyada soo socda Ridwaano xisbiyada wali waxay isku jiraan wax yar yar bay isku jiraan percent yar baa u kala horreeya
لما أوغان كرو حسبيغا كوغولو يسان دونا لكن إلا حتى وحا لا سادالين يوو هرية دورشاد حسبيغا SPD أو حسبي ان آودو قوودوين حتى شرملك آدو قوودوين وانا حسبي آدوين أو إن بدن شرملك كسو تشري نتيجة دورشادنا كل ساعدها ودنبه ساعدها دنبه إلا بريتولا ويسوا بحيسا هندي لهايدنا way hay xilma lagu dhawaaqaya doorashada marka la soo gabagabeeyo kadib xilma lagu dhawaaqaya doorashada xilliga lagu dhawaaqayo wali codadkiiba iska soo daba codadkiiba iska daba dhacayo oo la tirtirinaya laakiin doorashada imika waxay soo gabagabeeyay 6da iyo barka galabnimo ilaa hadda way dhaaftay laakiin haddana waqti baa lagu sii daray doorashadu way socotaa ugu dambeyn ilaa 8da inay soo gabagabowda la rajaynaya wixii ka dambeeya waa ku dhawaaqis oo waxa weyn xisbiga ku guuleystay iyo qofka ku guuleystay inuu ka noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa lagu dhawaaqi doonaa xilliyada soo socda. Dawadiyalkaasuna wuxuu ahaa wariyahayaga dalka Jarmalka Mursal Cabdi Faarax oo naga waramayay doorashada dalka Jarmalka halka ay marayso. Mursal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Hay'adda Ridwan.